dagaalada markay bilowdeen anaga ciyaal ahaa iskoolkan dhiganay and it was the worst day. Sometimes it's fun. ciyaal ataa maanta iskool ma jiraa lagu dhahay dagaalku waaye dagaal aa bilowday guriga joogna inaan ururada ku biiro bulshada rayidka ah xilliga waxaan soo bilaabay inaan waxbarasho aan u bilaabo caruur yar yar oo aan waxna akhriyin waxna qorin meel la yidhahdo warshadda badarka ayaan ka shaqo bilaabay xisaabiyaan ka ahaa waan ka wareegay waaxda canshuuraha ee dowladda hoose muqdisho in aan jaamacadda tago oo professor talyaani oo aan markaas u ahaa assistant oo aan jaamacadda kala shaqaynayay iyo shaqadii isbitaalka shaqadeydii ugu badneyd oo soomaaliya gudaheeda ah taas ayay ahayd oo waqtigaas aan ka shaqaynayay shaqooyinka aan u hayo somaliland ama aan ka wado halkan dalka gudihiisa waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah arrimaha bulshada waxaan ahaa macalimad baan ahaa biology major biology minor chemistry baa ahaa macalinimaan ka bilaabay aniga shaqadaydii horta anigu waxaan ku dhashay magaaladan xamar waa ku koray waa ku barbaaray iskoolaan ku dhigtay waa ku guursaday waa ka shaqeeyey business aan ka galay waxaan ka mid ahay golaha sare ee hoggaanka ururada dhallinyarada somaliland ay ku midoobeen oo soonyo la yidhaahdo kanada waxaan ku noolaa muddo aad u fara badan ilaa 1987 halkaasoo aan shaqooyin kala duwan aan kusoo qabtay markaa kabacdi ayaa aan waxaan noqday minister January 28-keedii laygu magacaabay jagadan amniga aad u sugnaa cabsi ma jirin micnaha waxa aad rabto inaad qabato meel walbaad ku qaban kartay adigoon wax cabsi ah iyo wax ilaala ah iyo waxba u baahneen isbitaalka habeenkii waxaan geli jirnay wardiya saq dhexa isbitaalka joogi jirnay waqtigaasaad ka bixi jirtay macnaha waxay ahayd waddanka waxaa jira amni fiican xitaa ka hor hataan tusaale kuu soo qaday ololaha horumarinta reer miyiga waxaan xasuustaa anagoo gabdha yar yaraa baadiye inaan joognay micnaha cabsi ma jirin amniga waa waxyaabaha ugu muhiimsan qofka markii amniga la xadido waxa aad qaban kartid waa xadidan yahay hadda waqtigan aan soo noqday waxaan arkay wax badan oo aan ku fakaraayay oo la qaban karo waddamo aan soomaaliya ahayn aan ka qabtay aan isleh waa wax la qaban karo waxaad arkaysaa caqabadaa ku hortaagan inaad samayn karin wax walba siday ahaayeen inaadan u samayn karin oo ay jirto caqabadii amniga And immediately after the fun, I have heard she put us to work. I remember when I was young, in the bus of Tano, I was like, "Yeah, this is your kid, and be here in that cook again, okay?" When that kid saw the way I was getting again, so I'm like, "Then I was so happy." It was terrible experience I had. It's only not you lost school key, your family card, your friends key card, my new wave again. Tagala jiro dadawa arkesa. rafaadkii weerarkii habeenkiina guriga ku jirno oo aan la bixin maalintii xataa mararka qaarkood inay adkaatay in bannaanka loo baxo dagaaladii 1992-gii 1993-gii markii inta dagaalada zaa-idkii ka socdeen 1994-kii oo ciidiidii caalimaad waxaasoo dhan waa u joognay annaga end of 1993-gii aan waddanka tegay oon aaday scholarship iyo waxbarasha u baxay 1993-gii till now waa ka maqnaay markaan soo laabtay 1998-kii great difference haddana jirta subxaanallah raid waxay ahayd markii etoobiyaanka soo galeen kiyaaskii haddana ku soo dhacay but improved in somehow 1993-1994-2008 way kala duwanaa improvement ay sameeyeen as of today maanta aan taaganahayna improvement axad lahayna aan ila tahay maybe dadka dibadda ka imaaday waxba uma arkaano weli dagaalaa jiro inta jidka jabsan but improvement axad lahayn qabowgan aan ku fadhino nabaddan aan ku joogno xabad aan la maqlaynin isbitaalkii dhaawac ka buuxin dhakhtar ahaan haddaan u hadlaani ahaan dad baahan oo aan lagu soo sheegaynin maanta qofaa baahay u dhintay wax weynay tahay boyntiyaashaas aan la arkaynin yacni waddankii aniga aan gaari ku wadan karo free ku ahay oo meeshaan rabo aan ka tegi karo xamar iyo eerida afgooy la foole oo intaa gaarigay ka haysto 10 minute aan dhaho 15 minute qofaan muqdisho kugu imaana riding centerka muqdisho aniga wax weyn ila tahay wax aan xad lahayn oo la koobi karin ay la tahay farxad isbeddel weyn ay tahay waxaan rajaynaynaa inaan meeshaas ka sii wadno insha allah puntland markaan soo aaday
waxa dhacday een halkaan aan imi garoowe ee Puntland markaa dugsiyo sare ma lahayn dugsi sare ma lahayn waxa jiray dugsiyo sare alwaax iyo jiray dugsiyo carabta carabi ku baxa oo qaar carab masaariyo dhigto qaar Soomaali dhigto laakiin carabi ku baxa ayaa jiray public schools kan waa la deganaaba oo dadkii refugee ah oo xamar ka soo qaxay iyo gobolada kale ka soo qaxay ayaa deganayd een waxa dhacday marka een dugsiga sare Gambool ba halkaan waxay ahayd la deganaa ee dugsiga sare Gambool hadii la deganaa waxaan maalintii dambeeyta hadan waa isku nimid waxaan la yiri waxaan dhahnay war dugsiga sare aan furno macallimiin aan nahay in fact masters ka markaan weey focus key waxa international development ee khaas ahaan gender and development en marka markasta waxaan rabay inaan Afrika ku soo noqdo aan maaragtay hamigeygu ahaa ee khaas ahaan Soomaali inaan dib ugu soo noqdo ee dadkii wax bartay oo Soomaaliyan kamid ahaa een marka in wadankii dib u dhiskiisi aan ka qayb galo nabadeynteedii aan ka qayb galo marka ilaa iyo October 2000 ilaa iyo laga gaaray January 2014 shaqooyin kala duwan baan qabtay mar waxaan u shaqeeyay International Organization iraadada Daikonia ilaa 2006 hadana UNDP baan shaqo ka bilaabay 3 sano ilaa 2009kii ee ka badina urur liira FAWES Somalia FAWESOM markii la soo gaabiyo oo liira Forum for African Women Educationalist ee chapter kiisa Somalia ayaan Pan African Organization ayaan asagana 3 sano u shaqeey ee 2009kii ayaan waxaan soo u soo wareegay wasaaradda waxbarashada ee baan u soo wareegay wasaaradda waxbarashada markaas waxa joogay ee muxuu ahaa in juxa ba joogay ayaan ku soo wareegay aniga waxa la ii dhiibay department oo waxa la sameeyay oo horumarinta waxbarashada gabdhaha ah ayaa la sameeyay marka waxa la yiri een maadaama ay faadumo ay dugsi sare ka soo wareegtay yaani qof oo experience badan ee gabdho iyo waxbarasho ma jirto aniga la ii dhiibay meesha department-ki hawlahaas aan hayo ku ugu muhiimsan waa qoraalka wax ay fududeeyay waa waxaan jecelahay anigu ugu horeyn een waan hobbigeyga ah inaan wax qoro waa waxaan jecelahay maadaama aan jecelahay ayaa waa inaan uga faa'iideeyo bulshada een waxyaabaha ay fududeeyay waxaa ka mid ah inaan helay markii ugu horeysay ba asxaab iga caawisa arrimaha ama dad ila fikira een ila dareemayo waxaan dareemayo iyo aan isfahmayno waxyaabahaas ba i fududeeyay inaan hawshan aan hore ugu sii socdo marka waxaan ku biiray civil society-ga ama ururada bulshada rayidka ah waxaan hawla bilaabay urur dhalinyaro on barnaamijyo fara badan aan ka soo qabanay oo dhammaan ku saabsan sidii dhalinta horumarkooga wacyigooga hamigooga iyo hiigsigooga kor loogu qaadi lahaa ayaan ka soo shaqeynayay in muddo ilaa hadda tiiba soo socotay oo maanta ku dhex jira oo kolbo albaab kale ii furayso kolbo jaranjaro kale oo ka sii sarreysa aan uga gudbaya ilaa maantana aan ku jira oo maanta badanka hawlaha kale mutadawacnimada aan u qabto shaqadayda aan ka shaqeeyo ay tahay sidii dumarka loo horumarin lahaa nafahooga dhaqaalahooga iyo arrimaha bulshada sida uga qayb qaadan lahaayeen. Shirka Artaan imid waxaan soo noqday xildhibaan kootada gabdhaha la siiyay oo 20-ka kursi ahayd. Ayaan miska mid ka soo helay. Waxaan maraa imid anoo ordayaan imid xamarti hoteelkii hore aan lahaa jirnay waa jajabay haddana isagana dagaal korkiisa ku dhaco waa burburay. meeshaan hadda aan deganahay soo degnay halkaan haddana hoteelka Amirta aan ka sameystay hoteelka anoo haysta shaqadeedii maxay ahayd in baarlamaanka ku jira ayaan in la soo gaaray ilaa waxaan halkaan joogay 2008 dagaalkii oo Itoobiyaanka iyo dhibaatooyinka weyneed oo maxkamadda iyo markay dhacdo hooyaday oo jirna anigu hayay aan go'aan waxaan ku gaaray haddana inaan iska guuro iska cararo waa guuray waxaan tagay Dubai ayaan tagay Dubai aan ku maqnay muddo laygaba tirtirin baarlamaanka wali waa iskaga dhex jiraa anoo ka maqan soo noqodkayga markaan soo noqdo waxaan ku soo aaday iyadoo mar labaad haddana baarlamaanka la istoornaayo doorashadii kale haddana aan ku soo baxay
horta saas waa kariirka siyaasadda ilaahay wuxuu xugumiyay inaan Soomaaliya dib ugu soo laabto on ku soo laabto dowr ka duwan dowrkayga dhaqtarnimada on ku soo laabto anigoo ilaahay ii gartay in aan ka qayb noqdo dadkii go'aamada gaaray ama golaha wasiirada inaan ka mid noqdo marka ma sahlanay waxay ahayd sanadkii 2010kii dhamaadkiisii ilaa sanadkii 2011 way adkayd oo duruufta aad way u adkayd laanoo ani horay siyaasadda uguma jirin wadcigana wuu adkaa laakiin waqtigaas yarka ah ilaahay wuxuu noo fududeeyey wixii aan islahaa markaas waa muhiim waxaan joogay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waxyaabihii aan isdhihi karay dumarka inay muhiim u yihiin inaan xoogga saaray dumarka si ay ku gaaraan waxaa aad looga hadlaa ka qaybgal siyaasadeed laakiin qofka inuu iska siyaasad ka qaybgalo waa in la diyaariyaa marka ani waxaa aad muhiim ii lahayd in gabdhaha wax la baro haddii gabadha aad wax barto waxaad u diyaarisay jid markaas waa jidkii ay siyaasad ku aadi lahayd kuraas fara badan oo kala nocnooca ayaan baarlamaanka dhexdiisa ka soo qabtay tan ugu muhiimsan waa hadda taan haayo oo ah dib u eegista muxuu ahaa dastuurka guddiga guddoomiye inaan ahay ayaa ugu importantaysa ilaa hadda wixii aan soo qabtay intaas waa waxbarashadaydii waa siyaasadii waa ganacsigii laakiin waxaan idinkii iloobay inaan hooyo ahay inaan xaas ahay aniga markaan yaraa hooyaday waxay aad u jeclayd inaan wax barto hooyaday ayada fursad tii aniga aan helo kara ma helin laakiin waxay heshay fursad ilaa elementaar inay dhigato iskoolaadkii talyaaniga oo macnaha xoogaa carabi iyo xoogaa talyaani ayay taqaanay marka waxaan arki jiray hadda markaan analyse gareeya hooyaday habkii ay ii diyaarinaysay waxaan dareemayaa riyadii ayada ay xaqiijin weysay inay i aragto aniga dhexdeeda ka aragto waxaan xasuustaa hooyaday anigoo yar oo 5 sano jira oo dugsi dhigto laakiin xataa weli biramada la isoo qorin gurigay waxay ku bari jirtay carabiga ugu horreey aan barto macalinkama baranin carabiga ugu horreey aan barto jumla ismiya iyo jumla ficiliya khabar iyo mubtada ficil iyo faacil hooyaday ayadoo intaas anoo waxaas aqaana yaa iskoolka birimada liiga elementariga macnaha inaan aad wax u bartay aad xoogga u saari jirtay marka waan xasuustaa macnaha mar kasta waxay jeclayd soomaaliya culture jiray gabdhaha markay madaxa soo qaadaan waa la guursan jiray gabdho badan ma heli jirin fursad hooyaday waxay aad iigu guubaabin jirtay inaan wax barto ilaahay ka sokow haddayna ahayn hooyaday qofka aan ahayna maanta ma ahaadeen meesha aan gaarayna ma gaarayn marka role model-kaygi ayaday ahayd in odagayga aad iyo aad uu iigu gacan qabtay noloshayda horumarka ay gaarto ama mid ganacsi ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto ama mid waxbarasho ha noqoto kulli igu dhiirigeliyey oo yacni nin soomaaliyeed oo noocaasaba uusan badnaynba aad iyo aad yacni weligiis qalbi jab igu ridin wax kastoo aniga aan suubiyo go-aheed waa samayn kartaa orod meesha ka carar hooyaday taasa waxyaabaha ugu waaweyn oo dhiirigeliyey oo waxaan ahay ilaahay ka sukow sheeb gareeyey waa hooyaday su-aal ma lahan anoo yar 8 sano 9 sano aan la shaqaynayo isbitaalka aan la joogo aan arkaayo aan fiirinayso dadku caawinayso annagoo yaray nagu soo tarbiyeysay in ummaddaada wax la siiyo in dadkaada wax lala qaybsado oo aan keligaa wax lahaanin soo iyadaa ahayd qofkii meesha maanta joogo isoo gaarsiisay oo aan ka yacni hiigsanayo inaan iyada camal ma gaaraynayo ani u dhowaada xataa cidda ugu horreysay hormood noqotay ama role model noqotay waa hooyadii macaan haddayna iyaday barbaarin haddayna i dhiirigelin haddayna iga odhan waad qaban kartaa fadhiga kakac baro shaqee soco hiigso riyo ma gaarin marka waa the first person role model ee ah hooyaday intaa kadib marka laga soo baxo xagga hooyaday oo aan ah qofka ugu horreeya uguna dambeeya role model ah waxaa jira dad fara badan oo role model ah waxaa ka mid a ummul muuminaad baa ka mid ah ilaahay raallaha ka ahaado haween badan oo soo halgabay baa jiray xawataakii ay ka mid yihiin mataqaana xornimadii maaragtay wax ka doonay haweenkii dahabkoodii iibiyey maaragtay haddana recognition fara badan kaba aysan helin waa intii ka horreysay kacaankii dowladda kacaanka ahayd
recognition badan ma laha oo haweenkii taariikhda marka laga sheekeynayo taariikhdi kuma jiraan siyaasada qaybtay ka soo qaateen xurmadoonka qaybtay ka soo qaateen ama qaybta ay bulshada ka yihiin runtii xataa markii la fiirshay dhinac baadiyaha iyo wax lamida waxa hortaagan haday noqoto hablaha ugu horeen hablaha oo aan marka hore xaqiiqsanayn awoodooda awoodooda ku jirta gudaha een dhinaca kale marka la eegana bulsho ahaan hablaha bulshadeena berigii hore aan hablaha u wanaagsanayn berigii hore dugsiida looma dir jirin hablaha alxamdulillah imka taas way dhamaatay oo habluhu meelo badan bay ku jiraan oo shaqooyinka waa laga dhex arkaa arrimaha bulshada waa laga dhex arkaa ani markii college ka hooyaday raashi i diraysay 10 years oo graduate post graduate alle ah islaam waayeela ku imaanaysa gabar waa ama soo halaabaysa gabar waa in loo guuriya it's impossible waa gabar in dibadda loo diro ay intaasoo sano ku maqnaato ay soo laabato iyadoo yacni impossible like how did she insisted that you know how is so barnaysa gabadheeda fiican ay iimaaneyso it comes from the parents from the support of male member ka ku jiro hooyada iyo waalidka iyo ragyana nala jiro iyo anaga ina iscaawada qofki gabadh dumar wax qabana waa in aanay ku farxa cadawga oo noogu horay anaga isku hadaa dumarna waa gurigaada joogay kulaada islaanka weyn daaritay maxaa la wareegaysa soo naag lagu qawmatid very simple every day at odiga ma qanya marka shaqada ku soo doxay bariyaha odigaada joogariya guriga noqo ninkaad u tagaasalay he's a doctor he has his life I have my life ashaqa italo so concept of whole society in a fahanta way caqabadaha waxa ugu waaweyn ee kamida wax weyn horta caqabado badan way jiraan waxa ugu waaweyn cidaad ku dayato oo waxan kaaga horeysay baa yar nimka ururka qoraayasha Soomaaliland markii aan galayay 10 sano buu jiray Sweden buu xarun ku leeyahay Soomaaliland uu ku leeyahay xarun waxaan noqday gabadhii ugu horeysay ee ka mid noqotaa taas caqabad weeyaan inta arrimaha bulshada markaas ku jirto waa waxaad volunteer gareynayso wax mutadawacnimo weeyaan mushaar ku qaadan weysid taa lafteeda wax laga yaabaa su'aalo badan baa la iska ka weydiin doonaa hawl markaad wadaan dad badan baa odhan doona hawshan ma lacag baad ku soo qaadatay maxaasan sameynaya laakiin labadii system baa kala gidisan systemna wuxuu ahaa system dawlad weyn oo xoog leh ee ku fadhido oo hoggaaminaysu ahaa oo maaragtay xataa la diidayo waxa gabadha culayska ku ah waxa gabadha ka hor imaanaya waxa gabadha diidaya aan la diidi karin ee waxay ahayd dawlad power leh ee xaqqa xuquuqda gabadhuna ay barnaanka miiska saaran tahay ayay ahayd iskooladii haday noqoto jaamacadii haday noqoto shaqadii dawladda haday noqoto suuqyadii haday noqoto businesskii haday noqoto waxay lahaayeen xurriyad aad iyo aad maaragtay een u weyn waxa way gabadhii wax baratay wax ma waayay jirin iyadoo inay isreebto mooyaane cid reebaysi ma jirin dhinaca kale waxaa jira dhaqan Soomaaliyeed ma aha dhaqan islaamik waa in la kala saaraa wax waa wax Soomaali waxna waa wax islaam dhaqanka oo gabdhaha hadda reebo waa dhaqan mid Soomaalida qaas u ah oo ah gabar waxaas dumar baad ka tahay lagu leeyahay xitaa micnaha arrimaha qaarkood maxaa ku soo dhexgalay dumar baad ka tahay يعني وا كلتشر سوماليه لانه اسلام اني نهن وحن كفهم ان نبي الله محمد عليه الصلاه والسلام مالنتي يعني اوو ادكيت واصحابتي اي ديدان هادلكيس اني مقلان صلح الحديبيه ام سلمى ونقود وح ويديه حلكي ام سلمى كانت لو بدباده مرك لكن لا دها وحس غبرات كتهي وحس كما لو غليدي وا وا دقن سوماليات او دقن كيني جيل جيرها اها marka gal jirahi diin ma aheen ki waajira laakiin hooyo xilliga joogtay naag inay taliso way ku adkayd so I think at least 60% they getting population can they gonna hay we accept garenayaan yani ina woman ah oo leader kooda alhamdulillah yani improvement to 23 years hooyo arkayo haday hooyo arki laheen oo woman oo leader 23 years it will be more challenging maanta aan inta ma leader u noqdo way ku adkaan lahayd insha Allah gabdhaha naga dambe waa fududaan doonta waxa kale jirta dhaqan diinta islaamka oo ayadana si qaldan loo adeegsaday oo si qaldan markii loo adeegsaday gabadha loo tusay waxan inay dambi tahay macnaha waa la yaqaan wixii dambi ah iyo waxan dambi ah laakiin qofka muslimka hadii wixii lagu cabsi galiyo waa inuu gadaal u istaaga marka caqabadahaas oo badan oo isku biiray ayaa gabdhaha hortaagan
مشكلات كلا دمر كايسة توه حويا أنت أنا سياسة دائما أما أنا أرمى بالشدة أما وح أنا كقيب جل يقدر لفتو ده وح كويرة شرطة عبسيبة كويرة شرطة وح أنا دون تان أنا كقيب جلان دي هالجن كاسو يمن لها يجا أو كي يمن لها ربي تان كاس وح بضم بع سحمي لها مركا إمبروف ما ويس ما ينا يعني ها هاي راضو هاي راضو صعد كوسعنا يا هاي راضو ألك هاي الدين يسبد الوين الدعاء وكدت كأن لا ديل قرينا وعدد هاي ذا لا ديل قرين جل يعني جودي هادين نقطة ديجان كادين نقطة دريسكي وكان نتورك هاي سمسا جر حرير لا ما كلام مارمو جيت كان أفضل نكلا لا أفضل استعدت كي قرع على أفضل السنة هاي ذا أضياش ولا شيء شيء ديجان أنا جا إلى ما شراء هاي ذا ولا شراء عنو جا يأركان وعد أنا يتي ليه هابرت مركتي ما ذا لحد لنا هذا أنا جو قاني لا ديل قرة دايبان تماي هاي إلى حد لسي so the challenge of being young taasi ku dhibaadan tahay laakiin my generation ee dhalinyaradi hooyo waxaan ugu nasiib badanahay iyadaa arkeen oo dumar ah oo leader ah marka ani way la qabsadeen dhalinyaradi oo age kiga ahaay iku iga yara iku wax yar iga roonay they respect waxay ii siinayaan yaani respect weyn ii siinayaan leader kooda Soomaalidu dhaqan bay lahayd dhaqankii Soomaalida jira ka ugu weyn waxyaabo kale way jiraan caqabado kale daqan ka ugu weyn waxa weyn ka qabiilka ama habka ay Soomaalidu wax u qaybsato tusaale ahaan waanta aday gabadh istiraado waan sharaxanahay ama dawladda hoose aan sharaxanahay ama waxaan sharaxanahay baarlamaanka waxa laga yaabaa waa hooyo gabadhaasi reer bay ka dhalatay reerna oo dhaxaysa labada reer bay ku dhex dhimanaysa marka reerkii ay ka dhalatay wuxuu leeyahay tii orod reer baad u dhaxday iska soo sharax kii ay u dhaxdana wuxuu leeyahay reer baad ka dhalatay labadii bay ku dhex dhimanaysa caqabada ugu weyn ee gabdhaha hortaagan ee meel ka gaareynin waa mujtamaac qabaliga mujtamaac Soomaaliga waa mujtamaac qabiil ah qabiilka waxa u tirsan ninka ragga qabiilka kursigiisa gabadha ay qaadato diyaar uma xil dhiban gabadha ay qaadato diyaar uma wax ka dhumu u arkaa kursiga wasiirnimo qabiilada waliba Soomaaliya powerful ka ah qabiiladu isku wada xukuma Soomaaliya laga mayaabo gabar inay qaadato matalada siyaasadeed kursiga qabiilka wuxuu leeyahay aniga gabar ima matalays marka waxaa lagu qasban yahay in qabiilka nin rag ah loo keeno asagoo ay ka dhasheen boqolal gabdho oo aqoonyahan ah oo hoggaamiyeyaal laakiin maanta waxa yimid system ah gabadha si kasto ay aqoon u leedahay iyo si kasto ay wax u barato waxa weeye waxaan ku bays gareysanahay waxa weeye muxuu ahaa 4.2 waxa weeye qabaail weeye oday ba maartay oo oday ba wax la weydiinaya 4.5 baan ka wadaa oday dhaqameed ba wax la weydiinaya odaygii Soomaaliyeed oo oday dhaqameedka ahaa gabar ma rabo gabar baarlamaan gasho ma rabo gabar wasiirad noqoto ma rabo gabar wax noqoto ma rabo waxa weeye wuxuu ku leeyahay wiilkii baa taagan gabadha xagga u socotaa si horta wiilasha waxa la saal la wada siiyay dhibaatada kale tirtay mararka qaar iska soo horjeeda waxa weeyaan tusaalaha Soomaaliland doorashay fara badan ba ka dhacay ilaa 2003 up to now waxa la oranayaa gabadhii markay isa soo sharaxdo ama nimankii soo sharaxaan cidda ugu badan ee doorashada codaysa waa dumar cidda ugu badan ee codka hesha waa rag cidda codka ugu yar hesha ama aan helin waa dumar waxa la isweydiisan mararka qaarkood war idinkiiba ugu badan oo dumar ee maxay imanaysa caqabadan ah inayna dumarkii soo baxeen wali qabiilkiiba meel walba ku jira markay gabadhii soo baxdo qof walba wuxuu nahayay inaad arkayba rabaa inuu golaha dawladda hoose ku soo baxo inuu maayir noqdo inuu baarlamaanka noogu biiro kadibna qabiilku waa ka ugu weyn ilaa iyo hadda oo maanta la joogo oo dawladda hadda transitional ay ka baxday ama ha noqoto dawlad goboleedyada ee hadda jira Puntland, Jubaland, South West, other emerging waxaa galmudug dawladdeedu kulli dhamaan markaad eegtid waxaad arkaysaa dawladaha oo dhan oo sameysmay in aysan gabdhihi rool badan siyaasadii aan laga siin percentage-kiinu aad ugu yar yahay ee dawladdii dhexe oo federaalka ahaydna sidaas oo kale baarlamaanka percentage-kii gabdhaha loo qoondeeyay oo wadaad constitutional-ka inaysan helinin kabineetka markii la yiraahdana the most aan helin inay tahay laba wasiir toban wasiir markii ahaydna laba aan helin burburkii aan wadar waxaan dhihi karaa markaan isbarbar dhigo gabdhaha dhanka xitaa umaanaan firfircoonayn waxa siyaasadda la yiraahdo iyo ka hadalkeeda haddeer aniga ku doonay wax siyaasadda la yiraahdo maqad anoo ardayada anoo shaqeynaya mana siyaasadda macnaheeda aan fahamsanayn haddeer gabdhuhu boqolkiiba boqol ama dhihi kara laakiinse badanaa iyo badanaa horta waxay fahamsan yihiin waxaan lagaba hadlayaba
si intan wax ka sii badan aanu qabanno si intan wax ka sii muuq badan aanu gaano waxaan u baahanahay inaan noqono decision makers si aan taa u noqono waa inaan ku biirnaa golaha xukuumadda fulinta waa inaan baarlamaanka ku biirnaa waa inaan guurtida ku biirnaa waa inaan sharci dejinta ku biirnaa walaa ay jiraan caqabado fara badan walaa una wax badan oo la taaban kara hayna jirin haddana isku daygi iyo hammiga galay waxay sameeyeen maanta inay haba yaraatay inay door ku leeyihiin xaqi heer qaran ama baarlamaan noqoto ama fulin ha noqoto shirkii labaad oo kaas ku xigay oo ahaay shirkii in bigaadka ahay haweenka laftirkoodii diido dhayn qoondadaas ma rabno waxaan rabnaa waxayna in qabiilkana loo ku dhaxdo oo qabiilka aan ka soo qaadano kadibna qabiilkii awl labaatan aan haysanay wax waa laga waayay qabiil qabaailku waa badiideen inay wax bixiyaan Security Council 2025 waxa uu sheegay sharciyadaas UN ka in laga qayb galiyo ee part of it noqdan process-kaas dhan oo nabadeynta ah oo in agreement-yada inay ka qayb galaan si gaar ah haweenka in loo eego dhibaatooda iyo protection sidii loo siin lahaa laakiin inay ka qayb galaan not only anaga victims minihin waa survivors way ayuu role waxay leeyeen active role bay siyaasadda ku leeyeen iyo nabadeynta hadaan haweenka qoondo la siin oo dastuurka loogu dhigan qoondo laawanku waa 100% wax ka badan waaye xuquuq intay ragu leeyihiin in la akadeeyo in ka badan daysan lahayn in la igay leeyihiin marka hadaysan dhaqan noqonin oo aan dadka la barin in gabadha walaasha oo mataqaana adiga asaaga inta adiga xaq leedahay leedahay hadaan dadka la barin oo qoondo jaal lagu bilaabin waxa isleeyahay way si arriyoobaysa waa si dhibaatoobi doonta waxaan isleeyahay hadii la hada ahzaab hal la galo oo xisbiga laftirkiisa markii la galay aan lagu heshiin meeqa ay qoondeeyeen haweenku ay sadheen imisaad ay ogoshahay inaan xisbiga ka dhex qaato hadaysan haweenku dhihin hatta adoo la shaqeynayso oo mashxaradiisa waxba lagu siinayo marka waxa loo baahan yahay in dhaqanka haweenku inay 100% iyo wax ka badan yihiin xaqna ku leeyihiin dalkan inta ragu ku leeyahay oo kaleeto dhaqankaas tartiib tartiib in jiilka cusub jiilka hore xoogaa waa culays si loo dhacsiiyo laakiin jiilka cusub inaad dhacsiiyo markii laga soo tago burburkii dhibaatooyinka ugu weynayd waxay ku dhacday haweenka iyo caruurta haddana waxa jiray ilaa 12 waxa isugu yimid maaragtay shirarkaas oo maaragtay nabadeyn ahaa haweenka mar walba lagama soo qayb galiyo waxa dhici karta hal ama labo token amal ah in maaragtay la galiyo oo la yiraahdo waxa ka soo qayb galay laakiin sidee u badan tahay ragii unba isu imaanaya destruction-ka dadka sameeyeen ayaga u badnaayeen markii ay haweenka ay noqotana inaan lagaa qayb gelinin inay ayagu nabadii qayb inay ka qaadan karaan waxaan arki jiray oo aan aad uga xumaan jiray badanaa dumarka shaqo kasta way qabtaan ayaga ka shaqay arrimaha bulshada meel walba iyaga taagan intii wadanka burburay wax walba iyaga qabanaayo laakiin marka la imaado miiska wareegsan ee go'aamada lagu qaadanay way ka maqan yihiin go'aankaas ayna waxba ka ogeyn ayna wixii lagu soo qorsheeyay ayna ogeyn yaa la soo qaadanayaa ayadaana laga rabaa bari inay fuliso macnaha waxaan ka wadaa muntulaan xilliga hadda ugu fiican tahay waxaan ka wadaa waxa weeye awal wasiirada gabdhaha marar baa la waayay jiray oo ku-xigeenka marar baa la waayay jiray oo agaasimayaashu waa yaraayeen very rare bay ahaayeen hadda waxaad moodaa one step in kor loo kacay because laba wasiir baan hadda maraynaa afar agaasimaa jira gabadh wasiir ku-xigeen baa jirta gabadha beeraha joogta gabadha caafimaadka joogta gabadha joogta maxaa la dhahaa wasaaradda haweenka joogta adigu afar ilaa shan maxay ahayd wasiir ku-xigeen oo gabdhaha baa jira dhinaca doorashooyinka puntland haddaan wax yar ka hadlo runtii haddii review la sameynayo constitution-ka waxaan aada u jecelnahay inuu noqdo lensiska ama okyaalaha aan qaadanayno inay noqoto lensiskii genderka si haweenkii loo tixgeliyo consenskooda interestigo gender consenska loogu daro dimuqraadiyeynta hadday noqoto ama ha noqoto systemka dhan oo federalismka oo hadda la rabo in la sameeyo runtii aad iyo aad ayaan taas aan ugu hanweynahay mustaqbalka haweenka Soomaaliland waxaan arkayaa inuu mustaqbal aad u qurux badan oo wanaagsani uu ka horeeyo bulshada waxaa laga saadaaliyaa inteeba aqoontooda iyo heerkooda waxbarasho gaarsiisan yihiin maadaama uu hadda baranayo tiradii dumarka waxbarashada tegay mustaqbalkooda waxaan arkayaa inuu mustaqbal badan oo fiican oo wanaagsan uu ka horeeyo cid ay ku daydaan oo ugu horreeyey goobaha siyaasadda ganacsiga wax kasta
إني هدى جران